السلام عليكم تعالى وبركاته كسو دوادا افغوي ميدي شو مانتا وحان دح جوغنا غوري غوريها كميدا او دقمدو كيال دقمدا افغوي غاراهان حافظة دمالي سيداد اركي سين وحان دح يالو بيو موغال كسيفي عن الى فيريا المان عدو جيدان وحي دلدليان بيه غوريغي وابر وحان عدو جيدان وبيو وداتكي وبيغا او سو اسبونا دي waxaad la si arki doontaa sida wabiiga oo u sii bitaa iyo awooda biyaha ay ku socdaan bal ila arka oo ila arka oo ila daawada muqaal badan waad arki doontaan wallahi ta wallahi aafadihii jidadkoodi waa u jeedaan sida ay yihiin aafadan waa damaley biyahan waxay ka yimid wabiiga waana ni tusayaa insha Allah waa u jeedaan ba kana biyaha way cusub yihiin haday socdaan biyahan sida aad arkaysiin luuqan waxa ka buuxo dhan waa biyo waa kan xaafadihii halis ay ku jiraan waxaad jirto gurmad la'aan ku soo dhawaada afgooy media show waxaan wareysanayna maama kamid ee maamooyinka xaafadii aad arkaysiin oo biyaha ay soo galeen sida xaaladeeda ay tahay iyo wixii ka dhigi doonta bal ila maqlo ila dhageysto ila daawada oo ay hadal السلام عليكم ولالي بي انا سوغالي اوني كحنا دمير سي حدا مال انا بنان كان جيفتا بنانا جيفا دل خني انا واي بوكتي ولالي بين واي دير يحي ولالي ما حد يسو عاون كورتين يسو عاون ولال يالو وانا رال هذا بي انا سوغالي انا ميل وكل تجينا ملاها إلمن وانو حريران بيا ربي سبحانه قادر تعالى نو كاني ميل أنا كمان توكل خحين ملاها ميل تجينا ملاها بيا كده حجرنا ولا عليه مسلمين بيجينا وصوت تركرا أنا وصوت تران عدنا واحد أركي دون تنبيه ماشي إيكي مدين يسيد يوسف تهين حالة دو بيجي سيدو يهاي تدوينا أسكو صباحي ووالله أركي سن إن شاء الله دومن كي سيدو يهين حالة دو دي dadka u jeedad waxay sameeyeen gurmad waxay isku darsadeen jawaano oo ay ku sameynayaan in biyihii ay ku xayiraan nasiib wanaag xaaladu way sii adkaanaysaa sida aad arkaysaan wabiigi waa kana meesha u jiro inta difaac u yeelno u jeedaan wixii xaaladu way iska sii adag tahay wabiigi waa wabiiga lagu daray markii hore waxa la raaci jiray hal doon haddana waxa la raaciyaa laba doon sida aad arkaysaan wabi miya bihi baxay miya waa la kala saari laya baaxadiis intay la egtahay fiiriya ilaa iyo geedka nin muuqda biyihii way jiraan xaaladda ma sahlana xaafadan waa u jeedin waa xaaladeedu waa sii socotaa hadda waxaan taaganahay jidaarka webiga sidaad arkaysiin jimbigiisa loo u dhan yahay jawaanadii la saaray way ku yaraadeen haddana waxay ku sii siqayaan sidaad arkaysaan in ay soo dhaafaan jidaaradii la dhigay waa kan dadweynihii way iskugu soo baxeen waxay sameeyaan garamaayaan waa u jeedaan muuqaalka ilaa iyo wuxuu jiraa beerihii gudaha daawadayaal sidaad aragtaan gurmadki weli wuu socdaa waa u jeedaan dhalinyaro isxilqaantay oo xooggooda macnaha ugu yaboohayso ummadda soomaaliyeed ee heer afgooye meelo badan waad arki doontaan oo la dhigaayo alaabtan caradan iyo waxa la gurayo insha allah muuqaalka xigan igu tusi doonaa bal ila daawada sidaad arkaysaan waa difaaci oo biyaha saa iyadoo jirta aawadeed aa biyihii weli ay dhinaca ka diisayeen oo socdaan ila fiiri sida aad arkaysaan fiiri inta derbiga uu dhan yahay jawaanadii hadda la sameynayay qayb ka mid ah tan hadda lagu difaac gareeyay xaafadii uu halis ku yahay xaafado badan waa nii tusi doonaa oo sidaan loogu wado hoosha dadkii isilqaamay dhalinyaradii isilqaantay hoosha way socotaa
وأداركسان غريغان هدا waxa yaalo waa jawaanadi waana lagu sii wadaa wabigan waa kana inta u jira mooskan aniga qarnay wabiga mooskan gadaashiisa waye غريغان هدا waa kana difaaca ku socdo isagana hooshiisa waa socota waa qabyo raga u maqan waa kana sida arkeysiin qaybtii labaad la dhig rabaa aa kan wabigi aa kan wabigi wabigi waa kan meesha uu jiro fiiri ila daawada baaxadda wabiga intay la ekaatay waa dhankii doonta